waxaa lagu gubay magaalada London xaruntii jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Barawe oo ay ahayd xarun qur-aanka lagu baro da'yarta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga London. xaruntan oo isugu jirtay masaajid iyo holal lagu dhigo munaasabadaha kala gedisan ee Soomaalidu yeelato ayaa la gubay. ciidanka booliiska ee baara dembiyada ciidanka booliiska ee baara falalka dembiyada ayaa sheegay inay tuhunsan yihiin kooxda xag jirka ah ee la yiraahdo EDL ee dalkan Ingiriiska. kooxdan EDL ayaa cunsuriyeysa dadka ajnabiga ah, gaar ahaan muslimiinta iyo yuhuudda, ayagaa ku qoray magacooda derbiyada xarunta ay gubeen. sidaa awgeed ayuu tuhunku u dhashay. weli baaritaankii ayaa socda. xaruntaana waxay ahayd xarun aad u weyn oo ay Soomaaliduna u darsan doonto. haddaba waxaanu la kulannay dad ka mid a dadkii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa agagaarka xaruntaas uu ka faa'iidaysan jiray, waxaana hadalladoodii ka mid ah: community wuxuu aad loo jecel yahay, dadkan waa dad wanaagsan bilxaqiiqa oo runtii, waxaana ka xumahay maaragtay in maaragtay la dhibaateeyo kuwa xunxunka ah ee meeshan gubay, cunsuriyiinta ah. ilaahay idinkiisa waxaa ka guulaysanaya dadka halkan ku nool ee cadaan ee madow leh, neceb cunsuriyadda neceb ee ka guulaysanaya insha allah. waxna maqaadayaan waa dad extremista ah oo madowga neceb, ajnabiga neceb. booliisna hadda taasu cadeynay. qolaas ka dambeeya qola la yihahda EDF waa England, EDL ankooda sorry waa England Defence League la yihahdaa. marka waa ku xumahay runtii waxa ay sameeyeen. waxaan halkaan u imadeen walaalahay taageero oo maaragtay qalbi ahaan iyo dhinac maskax ahaanba maaragtay aan dhinacooda aan maaragtay ahay. waxaan rajaynayaa in dadka liis dejiyo dhibaatkan la geysaneen dowladda laga warsigo. runtii aad iyo aad inoo saameysay. meeshaan waa meel caruur Soomaaliyeed ama community center oo wax lagu bari jiray qur-aanka iyo waxbar